واد سلام انتين كونو سو دواده مدحف كال سكرونا اني مغعي غوا نسيم محمد حميد اني مغعي غوا برواق سعيد هلكان وحاولني مينا انتو سينا مدحف كويا لكال سكرونا كال سكرونا وحل بلابينا دبايا قدي كون الحدن بخولكي بقوركي كولدن الفته وحس ابا هذه مقالو ميل ورشده لغو سميه لغونا ديا عتري مراكيبتا ايو دكيت دقال وكتال كونفورت سويدن بخولكي وحو ربي ميل لغا دفاع دانها او سويدش كه اي بض استرخه iyo dulka ahore ugaaga guuleysteen dagaalka dhexmare dalka Denmark meelaha qaar kood waxa ku wareegsanay jasiirada yaryar ugaana difaacayay si wanaagsan jasiirada waxa iska lahaa ninkii la oran jiray Wittus Anderson isaga iyo reerkiisa ayaa ka kaluumaysan jiray waxna way ku beeran jireen jasiirada Wittus ma jecelan in la dhiso magaalo laga bilaabo 1680-kii muddo badan ayaa qaadatay intii la gadanayay jasiirada Trosso Wittus markaa wuxuu ku jiray xabsiga warshada maraakiibta waxa si dhameystiran loo sameeyay 1700-naadkii waxaan imaaday ninka soo sameeyay maraakiibta oo la dhihi jiray Frederick Henrik of Schapman magaalada wuxuu sameeyay dooyo badan maanta waxaan aragnaa in loogu magacdaaray dugsiga sare ee of Schapman waxa kale oo jirtay Johan Tonström iyo August Ehresfelder iyo noo sameeyay soo raaca واو وحاس ايا هول صالد او وين واحد دريميسا بدا او كوغو سو دو افتين حوق بدن وميل اما عملو كوغو سو جيدسا ان اد قوب كا عيار كو سميسيت ميوزيك مرمر قاركود كو عيارتو يحفلدها اروسكا هولكا غاليون وحلمتا ميلها ادونك اوغو قرح بدن اي لغو سو اروري سوارد اما جانتوسكا غاليون ايوغا دور متر واي درر كود اي وحك سميسيهين فرشحان قوري farshaxanada iyo sawirada qaar kood waxa loo isticmaalaa noocyada bada waxaana la sameeyay 1788-kii ilaa 1790-kii waxaana qoray ninkii loo jiray Johan Tonström iyaga oo doonta ku fadhiya ayaa waxay ku fadhiyeen magaca Fojignan geesinimo iyo aqli badan boqorku wuxuu ku faaniyay markabkiisa quruxda badan iyo inuu awood leeyahay u yahay boqorkii Sweden markabka gudihiisu sidee buu ahaa 1700-kii ma soo raaca hadda waxaan taageenay meesha qalabka iyo hubka ee madhafka halkan waxa yaalo hub badan oo kala nooc duwan marka qofka yaray waxa ku ciyaara jir marmar qaar kood ulo qoro ama hub ka sameysan caagido laakiin hubka halkan yaalo qaar kood waxa loo isticmaali jiray sirun ah qayb kamid ah waa weynayn iyo culuse ku kalena waa afsanyihin iyo dhubiyihin halkan waxa ku aragnaa seefo sayfaha markabta waxa lagu baahnaa in ka gaabnaato sayfanka kale si aan u helo goob dagaal ku filan iyo inta waxaan kala heysanaa bistoolihii loo isticmaali jiray waqtigaas taas oo loo sameeyay yoon shopping bistoolihii oo isticmaali jiray saraakiishka oo qora dadka kale oo caadiga ah ma loo ogeleen inay isticmaalaan oo doona wax sahal ma yahay fadmaaxnimada waqtiga hore waxay qaadan jirtay waqti badan mararka qaar waxay ahayd nolosha oo lagu khamaarayo in halkaas la tago markabka cuntada lagu sitaa way soo uru jirtay biyuhuna sidoo kale way soo uru jiray bad ma xinta qof kamid ah hadduu dhaawacmo waxa la isku day jiray in la badbaadiyo laakiin sami jirin dawar rasmi ah oo lagu daweeyo sida dawo lagu soo xiyo ama qalab nadiif ah heena mu jirin
markabka gudihiisa mararka qaar uu soo uri jiray, waxaana calaali jirtay dooli. Badmaaxiintu mararka qaar waxay samayn jireen wax aan loo ogolayn, waxaana lagu xukumi jiray in ay ordaan ama jeeda lala dhaco, ama iyagoo qaar ka sira qaawan intay istaagaan laba saf oo rag inta la sameeyo lala dhici jiray jeeda. Iyo intii dagaalka cadowga ku dhimatay waxa badnayd intii markabka gudihiisa ku dhimatay. Waa xitaa uu ku jiray markabka ilmo, iyo waa fiicnaa inaa ka mid noqdaan, waayo waa yar yaraayeen iyo waa dhaqsi badnaayeen. Shaqadooda waxay ahayd inaa soo ordaan iyo soo qaataan rasaasta ama xabada baaruuda. Mararka qaar waxaa dhici jirtay shilal maraakiib, waanay degi jireen. Badda Osterhoff waxaa ka buuxa maraakiib badan oo degtay. Hadda waxaan soo tusi karnaa maraakiib badan oo degtay. Nasoo raac. qaybtan madxafka waa meelahan aad ugu jecel. Waa meel yar oo madow u qabow. Hadda waxaan ku sugnahay biyaha hoosteeda. Haddii aan aad ugu fiirsano, waxaan arkay taariikhdu toos ah. Haddii aan aad u fiirsano, waxaan arkay markabka oo la dejiyey markuu gaboobay. Maadaama biyaha milixda aana ku badneyn, waxaan arki karnaa markabka qolofkiisa sidoo ahaa marka loo dejiyey ilaa hadda, isla asiga muddo 200 sano. Hadda waxaan ku dhex jirnaa tunnelka hoostiisa. Waxaad dareemi kartaa waxyaabo xunxun oo la karaahsanayo. Sidee kula tahay inaad ka shaqaysid doonta badda hoosteeda marta? Hadda waxaan ku haysanaa doon degtay oo si fiican u taala. Nala socda. Halkan waxaan ku haysanaa laba doonad oo kuwa biyaha hoostooda mara. Tan yar ee guduudan waxaa la dhahaa hayaan. Waxaa la bilaabay in la isticmaalo 1904. Waana doontii ugu horreysay biyaha quusta ee ay yeelatay Sweden. Tan waxaa la yidhaahaa Neptune. Waxaa la bilaabay in la isticmaalo 1907 ilaa 1908. Dhererkeeduna waxa weeye 10 mitir. Miisaankeeduna waa 1000. Waxaa loogu talagalay in lagu baadi gooba cadowga. Waa khasab inay markasta gaar ahaadaan dadka ka shaqeynaya, waayo waxay ku dhex jiraan badka biyaha hoostooda. Waxay ku sii xagga hoose gantaa, waxaa ugu jira gantaalo mara biyaha hoostooda. Waana cidhiidhi. Waa khasab dadka ka shaqeynaya inay wada shaqeyn yeeshaan. Qiyaas ahaan waxaa ka shaqeyn jiray 22 qof. Dumarka looma ogolayn inay ka shaqeeyaan intii ka horreysay 1989. Intii ka dambeysay ayay ka bilaabatay inay ka shaqeeyaan Sweden. Isla markabka Neptune waxa ahayd wax aad u xiiso badan. 1981 doonta badda hoosteeda marta ee uu lahayd dowladda oo Soviyeetka. Oo 137. Soviyeetka waxay imaaday qayb ka mid ah jasiiradda oo Karlskrona. Ilaa hadda ma la ogo meesha wax ka sameynaysa, in aad khalad ku imaato mis in ay oo wax kale rabeen. Koofidan wax iska leh badmaxa oo reer Soviet. Markuu markabku kasoo baxay, kaga dhacday koofida badda. Haddana nin oo Swedish oo badda ilaalinaya soo qabtay. Haddana ninka ruushka oo weydiiyay in asa koofida rabo. Ninka ruushka madax ayaa luxay, yacni waa qaadi karta camal. Haddana marka dambe koofidan waxaa lagu soo ururiyey madxafka Karlskrona.
iminka neftan waxay ka mid tahay alaabada madxafka taale ee aan daawanayni, laakiin waa lagu sameeyaa kaaras karoona doonyaha sidii 1680-kii. Taariikhdu way inagu wareegsan tahay. Waxaan rajaynayaa madxafka inta idin tusina inaa ka faa'iideen wax badan. Aad ba u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.